in istaajiye balkoonka wasaaradiisa marka deerka ayaa waxa fadhiyay dad badan shaqala way oo shaqo doona may wasaaradda wasaaradda shaqo way waxa dadkaas meesha shaqo imjeeda ama meesha fadhiiso imjeeda kasana raa waxa kullu dadka wasaaradda shaqeynaya gobolada ka soo wada xiroode nabad gelyo la'aan السلام عليكم اخياري halkani waa hanoolaato aniga waa yaan xuseen abdi waxaan halkan ku wareysanayaa maxamed abdirahmaan farole oo ah nin siyaasi ah aad noogu jiray warbaahinta soomaalida ka hor siyaasada maxamed abdirahmaan waa ku faraxsanahay inaan wareysiga ka qaado ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa bal wax yar hadaad gudmar ku sameeyso maxamed abdirahmaan waa kuma ayaan ma maasantahay horta aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkaaga hanoolaato runtii abadan ayaa kusoo kordhisay arrimaha maaragtay saxaafadda oo si gaar ah ayaad waxaad focuska u saartay ama u eegtay inaad maaragtay dadka macnaha leh oo arrimaha siyaasadda ku jira ama arrimaha bulshada ku jira aad soo gudbisid xogahooda waa kuwa amaanaya haddaanan maaragtay lagu koobiyin maogtahay midiyadu mainstream midiyadu caadi wararka isaga badan tahay laakiin in wax la kala duwan oo fiican tahay oo qof uu takhasus gaara uu meel ku qaato marka bogaadin bay mudan tahay takhasuskaaga gaarka arrinta kale maxamed cabdiraxmaan maxamed cabdiraxmaan farole dad badan baa yaqaana anigu waxaan ahay dadkii ku dhashay magaalada muqdisho muqdishoan ku barbaaray muqdishoan dugsiga sare kaga baxay muqdishoan jaamacadda kaga baxay kadibna dadkii maaragtay arrimaha dagaalka sokeeye soomaaliya nasiib darada markuu dhacay dalka soo baxay baan ahaa kadibna maaragtay dhulkii baa dib ugu noqday deegaanka puntland oo anugu marka hore deegaan ahaan uu odaga aabahay kasoo jeeday ku dhashay anna dee kasoo jeeday dadkii markii dagaaladu dhaceen qof walba deegaankiisii ayuu nafta ula cararay halkaas muddaan joogay ilaa 1995-kii 96-kii baan joogay ilaa bilowgii waxaan joogay aasaaskii puntland iyo siday ku bilaabatay deegaanadaasu markii dib lasugu noqday oo deegaanadii dadka dib ugu noqdeen oo dib loo askumay oo loo abaabulay oo loo dhisay waxaan nidaamkan la yiraahdo federal systemka soomaaliya dadkii waxaan ahaa markaas joogay oo markhaantiya ka ahaa inkastoo dee markaas aan dhallinyaro ahaa haddana laakiin siyaasadda aan ka warhayay soomaalidu badanaa maaragtay siyaasi waa la wada noqday siyaasina wax ka dhigay xaaladda mar haddii mustaqbalkii iyo iskuulinkii iyo jaamacadihii xilligan jaamacadda ka baxay oo jaamacaddan graduate gareeyay iyo waxa aada isu saaraa iyo xilligii dagaalka sokeeye u dhacay marka nasiib darro nasiib maan helin in dalkii wax ku bartay oo waxay baray aan u shaqeeyo waxay noqotay in maaragtay wixii waxaan sababay iyo in dib looga hadlo qof walba noloshiisii uu dib uga shaqaysto meeshii deegaanadii loo qaxay nolol kale laga sameeyo hawshaasaan maaragtay halkaas ka galay barbaarkaagii haddaan ku noqono marka magaalada xamar waqtigaa dhalatay iyo xilligaas iyo nolosha dad xiliga sheegtay walahi dad badan baa haddeer maaragtay waxaa la yidhaahdaa hadda mogtoo lasoo wada gaaray oo ama dadkii aan isku waqtiga ahayn haddeer qaarna dibadahay ku nool yihiin qaarna dalkiisa ku nool yihiin qaarna waa dhinteen allah u naxariisto dekoleyba un hadda kama warhayo laakiin dee anagu xillina stages baa jira stageska dugsiga saraa dhiganaysid national serviceka muxuu ahaa iyo jaamacadda stagedaasu anugu dadka nasiibka u helay baa ahaa in dowladnimada soomaaliya aan maaragtay intii ugu dambeysay aan ka ogaado iyo muqdisho siday u ekayd waagaas national servicekaygii waxaan ahaa gurmadkii ugu horeeyay dad badan baa waxa isleeyay maxamed oday weeyo maaragtay odaynimadiisa waa maanta soo baxday laakiin buulo burdaan jooga dufcaddii ugu horreysay oo gurmadka loo diraad ahaydba gurmadka ugu horreeyay goormaa la diray gurmadka ugu horreeyay waxaa la diray taariikhdaas waxa rabto inaa maaragtay waxbaa laga ogaaraya qoro adigu waxaa la diray 83 bilowga 84 baa buu ahaa waan umaleynaya exactly ma xusuusta ha waaye marka buluburtaad ku qaadatay degmada buluburt imagine xerada dabi dhagax ya xero maanu deganayn anu waxaan ahaa dadkii ka baxay iskuulka jamaaca abdunaasir marka carabi buu ahaa basekaygu marka dugsigaan kaga baxay marka dowladdu markaa jirtay maxamed siyaad barre barnaamij baa jiray
dadka carabiga la baray marka barnaamijkan uu ka faa'iideystay marka macallimiin baan ahay macallimiin baan waxaan u ahayn hay'adaha dawladda anigu waxaan ku qoraa oo macallin u ahaa booliska booliska degmada Buurburte waaye joogay marka nin ciyaal xamar oo xamar ku dhashay xamar ku qoraad ahayd oo markii ugu horeysay barnaamijka uga baxday xamar marka fasaxay waa tagi jirnay waxaan aadi jirnay dhuugaanta Puntland la yiraahdo gaar ahaan magaalada Garoowe oo xilligaas aan maaragtay odayga aad ugu xiraa deegaanadaas ka shaqayntooda iyo horumarkooda iyo aad ugu xiraa annagana marka inuu maaragtay na gelinsiiyo in maaragtay deegaankaas uu yahay deegaan aan maaragtay degannahay ahayd xamar baantaan baawur ka qaadanno fasaxyada baan waxaan aadi jirnay Garoowe oo wadadan mari jirnay kadibna fasaxaan kusoo qaadan jirnay laakiin markii ugu horreysay xamarka buuxo official xilliga waxa shaqo u baxday shaqo u baxay iyo hawl qaran gudashada waxa iga sheeg marka dadkii aad u tagtay saad waa kulantay nolosha meesha ka jirtay magaalada saad waa kayd wallahi niyahow wax laga sheekeyn karo ma aha sababtoo ah Soomaalinimadu aad bay waaga u sareysay dadku mararka qaarkood aniga markaan isbabar dhigo waxaa dalka taagan iyo dadkii sidii u bedelmeen iyo xilligaas sidii ahayd waxa ahayd wax kaafi kala dheeri ah annagu xilligaas arday baan ahayn meeshaan tagnay dadka deegaanka meesha jooga cidaana soo dhaweynayn ma jirto mukhaayadaha shaahu free buu noo ahaa muxuu ahaa waxaan tegi jirnay oo aad maaqaana taqaani baan u malaynayaa aan fadhi noo ahaa aan tegi jirnay meel la yidhaahdo hotel la yiraahdo camalo min la oran jiray baa iska lahaan jiray basas bay lahaayeen magaan shaqtaga iyo waan raaci jiray maa dadan yar la iska yahay xamar baa la aadaya mar walba dadka meesha hotelka lahaa deegaan ahaan dadku waxa la oran jiray meeshaas waxba lagama qaadi karo nimankaas national serviceka ayuu yimi meesha laundry baa ku yaalay dadkii meel hotelka gaba islaantii lahayd camalo xaaskiisana ahayd baan u malaynayaa waxay amarku siisay laundriga inaan ciyaalka dharka loogu meero keensan karaan lacag laga qaadin shaneemada meel shaneeme lahaayeen iyo hotelka isku yaalla meel biyasa horteeda lacag laama ku geli jirnay you cannot imagine macnaha how maaragtay quruxda iyo meeshaas dadku saysu jecel yahay waa garanaysay tension inuu jiray oo dowladdu markaa xilliga ay jirtay ay maaragtay dadka cabrunaysay way jirtay waan dareemayna annaga maadaama gurmadku wuxuu ahaa nooc loogu talagalay haddana national service ahow laakiin civilian ma ahid waxaa tahay something like qof ciidan ah haddana waa tahay oo mararka qaarkood waxay isku dayi jireen arrimo ciidamo ay inoo adeegsadaan waan xusuustaa mar in la yidhi magaalada Buurburte waxaa laga sameynayaa raaf oo dadka ciidamo looga qabanaya ciidamo khasab loogu qoro dowladdii hore way sameyn jirtay maaqa sababta ciidamada loo qoray iyo waxaas marka dadku raalli kama ahay qof lu raafayo haddana la qabanayo baabuurta ka timaada deegaanada kale soomaaliya jidka loo istaagayay dadka magaalada jooga dhallinyarada la qabanayay marka waad garanaysay in dadku wax lagu khasbayo wax soo xumaanayaan laakiin shacabku markaa dareen maaragtay qabali ah ama dareen maaragtay dadka markaas la jooga maysan qabin laakiin nidaamka markaa jira markaa dadku colaad waa ohayeen xilligaas way marka waqti inta laga joogta Buurburte maxaad ka kororsatay xilliga anaga gurmadkeena wuxuu ahaa lix bilood gurmadkii ugu yaraa waa kii dambaa laba sano laga dhigayo sababta looga dhigayna waxay ahayd maadaama aan dowladdu barnaamij siyaasadeed ama barnaamij jaamacadaha aysan u hayn ardada markaa dugsiga sare kasoo baxayso aad u badneyd waxay dheereynayeen xilliga waxay kala dheereynayeen qofku jaamacad ku dalban karo ama shaqo ku doonan karo marka adoo muddo lix bilood aan joognay meeshaas lix bilood kadibna dib baan ugu noqonay magaalada Muqdisho aad iyo aad waa taariikh fiican marka dagaalka sokeeye markuu dhacayo markaa maxaad xusuusataa waqtiga xaggee joogtay se wax u dhaceen dareenka isbedelay iyo bulshadii iyo waddankii wallaahi niyahow dagaalkaasu marka hore dagaal wuxuu ahaa jifaad iyo dowlad u dhexeeya dowlad markaa jirtay dareen badan anaga dee dadku shacabka ahayna dhibaato u imaanayso ciidana ma dareensanayn aduu laba system in isbedelaan baa
لو فيلي دولد دولدو واسبدنان سيدا هاد مركا اي وحب دعين آد بي مارك مركا دم بنواري بيحقل سي ان دولك لغتاق نقطي انا قويس اهان لو قيب ود بانو كلاتشم قيبنا وحام ابدرخمي مركا ديارة دي قدن بي حمركا بحي قالك عيا اربور لهاي قالك عيا كدقين وحلقا سيكتاقين قيب تايدي كو هارتي قريا هاي مركا سوحي نوها نويا لي بدشو مركا أدو مدن شوقني مدرس أدو سوني هندقني وكسو قرية وحندقني سونا كلا أو إيربورك كله كدمنا ونو سرتو بقروي دينا دي بقول نقنو قرية هني كدمنا درين كمركا وحنا قال إنه وكلا تيجي ماشي مركا سبحان الله قطينا نقول عن سنو إنام كسمايا لكن حيا ويا كبدنا حوي كسمايا مركا تيجي نيدت كي جاعدة وده دين شو نيدت كي ماشي صوت تيجي مقع لسكول هني أو قبيل كا waadu murere hebel baahid ma qolada la soo wariyay kamid ahayd bukaan oo qabiil xamal ma hadda la sabarnaya waxa noqotay khasab aan dad sabarna marka it was very sad time baahid waqti aad maaragtay fool xun baahid ma had lumisay wadanka waa la lumiyay noloshii iyo waxyaabi wanaagsana laakiin markaas adigu ahayd nin marka jaamacadda ka baxay oo noloshii soo diyaarinaya waxa ugu weyn oo lumisay isleedahay waa qaraac والله واحد لومي يي مستقبل كذي واحد اللي يراه ده مدى نضجة أبوي كبرت وش اللي يراه ده معه سومالي واحد لومي تهاي ضد بس عارفه باور بس باور خبص كم قارن خوري كسرين قارن جدال بكسرين قارن جدال لحد كسرين قارن جدال بكسرين بس كاس مركا دوشيل قاله دوشيل قاله إمباكتي هو لوكال دوين سيقف المكان هو مركا ضد كده لحد كسر dadka shaqeynayay oo markaas dawladnimada u shaqeynayay bay ahaayeen dad gadaal ka saaran dadka dawladihii hore ay ku jiray oo markaas retirement ay ku jiray ama markaas inay retirement galaan bay kuwa hore ka saaran baan u ahayn dadka Soomaaliya bas ka saar lagu baan ku qiimeyn karaa inay ahay markaan waxaan ku jiray dadkii shilka ugu horeeyay wax ku noqday oo maaragtay aan fursad u helin inay dalkoodii u shaqeeyaan in maaragtay oo xuso bartay aan fursad u helin in maaragtay aan meesha Soomaaliya markaas joogtay aan dib u sii hore wasi qaadno waxa nagu yeelatay trauma badan baan ugu dhacday oo ku saabsan dhinaca Soomaaliya arimaheeda trauma badan baa waxna kaga dhacday dhinaca maaragtay qoysaskii inay maaragtay kala tagaan oo deegan dad ku yeelan waayaan regardless meesha aad u qaxday macna ma sameeyneyso dibadaha dadku u ordo macna ma sameeyneyso maaragtay mar haddii ka tagtay meshii aad u tagayneyd oo qolatay taariikhii waa dhumisay wax walba dhumisay shaqadii waa dhumisay jaalbuulkii waa dhumisay dhalinyarnimadii waa dhumanay marka it was very sad time dadka la qortay iyo saad sheegaysaa hadda dhalinyarnimadii iyo dadkii aad noloshaba taqiimay oo cid kale aad la qoonineen daris iyo walaal ku ahaa ayaad dhumisay dadkii baa dhumisay waa kala tagteen marka maaragtay casual qofkana mar mal iska hortimaadaan ma aha maana dadad meel wada joogi kartaan oo habeenood meel derbi ah oo fariisan kartaan oo sheekaysan kartaan wixii waa la dhumiyay maxaa la wada tagi jiray waa la dhumiyay iskuulkii jaamacad la wada jiray waa la wada dhumiyay shaqada la wada doonanay waa la wada dhumiyay marka xilli adag baa daraasad la sameeyay waxa sheegaysaa in qofka uu adduunka ugu jecel yahay meesha uu ku dhashay iyo guriyihii iyo deegaankii iyo dadkii uu la koray xataa markuu weynaado uu jeclaan lahaa inuu arko dhulkaas mataqaanaa saddex xaafadood ma ku noolaa markaan kulayd meeshaan ku dhashay marka aanu markaan dhalinay ku dhashay leeshay waxa isku raran isku raran xamar baahayd kadibna odagaabay bangi uu shaqayn jiray marka dadka bangiga ka shaqeeyay shaqaalaha dawladda ay askartu isku mid ahaan jireen marka adoo meelo badan ka soo shaqeeyay qardho ka soo shaqeeyay qowlada oo qoyi galbeed oo hadda Soomaaliland la ilaahay ka soo shaqeeyay kadibna muqdisho dib ugu soo noqonay marka saddex xaafadood baan deganeyn markaas aan soo noqonay xaafad waxa aad u dhigley oo meesha la oran jirayna ma hawtaa kuma xuduuda dhawrkeeda waxaan soo degnay hawl wadaag oo meel la oran jiray waa bar arish soonahaas oo aan ka fogeyn suuqa bakaara markii dambe waxaan u guurnay xaafad la yiraahdo hodan laakiin qaybta warshada caana deegaankeeda halkaas aad dagaalka sokeeyay inta anoo degan oo u dhacay markaa dad raaxo badan ahayn xamar deegaan aad iyo aad dhalinyaradii markaas la qorteen kubadda ciyaar jirteen iskuulka sal dhigan jirteen wiilal iyo gabdho dad aadan wali ilaawin ma jiraan dad
dad aad u damqato dagaaladii suuqay ku dhintay ma jiraan walaa niyow dad badan aan ilaawin waa jiraan laakiin hadeer gaar ahaan qof particular oo xusuusan karo mushkil sababtoo ah kala tag soddon sano miyaa kasoo wareegtay soddon sano kasoo wareegtay nasiib wanaag qof aan dagaalkii ku maqlay dhimashadiisa ma jirto laakiin dad gadaal dhintay waa jiraan oo ama qaxootinimadii ku dhintay ama dibadaha ku dhintay ama dunyadii lagu carabay ku dhintay waa jiraan dad kale oo hadda ana garanayo hadda shaksiyaadan garanayo hebeli hadda aan 12-13 haf dhihi karin oo dibadaha jooga waa jiraan oo aan xiriirnaa deer laakiin dadaa hadda xiriir joogta aan leenahay waa jiraan oo aan wada xiriirno aan qaarkood wada shaqeyno marka waa isku jir waay maxamed tusa anigu waxaan dhahaa waxa dhacay qiyaamo yar weli laisma wareysan soomaaliya qiyaamo yar anugu dhacay dadkii ehelka ahaa dadkii wada dhashay waa la kala yaacay dadkii awel aaska ka wada qaybgeli jiray hadda waxa laga yaabaa inayba sahlareyn inuu wiil hooyadii aaskeed ama aabbihi aaska yimaado sababtoo ah waxa laga yaabaa inuu qaarad kale ku nool yahay waxaasoo dhan dagaalka sukay ka bacdiya la arkay xanuunka qof walba way ku leedahay laakiin soomaalidu weli isma wareysan wixii dhacay laysma weydiin waxaana keenaya weli dadka trombi ku maqan yihiin oo weli ma wada qirin kii dhintay iyo kii dilayba inay dadkooda ahaayeen ilaa hadda kii dhintay labadii laysku haystaa maxay kula tahay soomaalida maxaan uga cabsanaynaa inaan ka hadalno wixii la soo maray depends qofka meeshu ka istaago anigu shaksiyan hadeer dadka ka baqa ma ahi inaan khaladaadka sheego oo aan idhaahdo meeshaas wax ka khaldameen laakiin shaksiyan markii hore iyo markii dambeba dagaalku dhacay iyo markii aan meel dagaalka carabay oo meel kale tegay dagaalada qabaayil bay noqdeen laakiin anuu qabiilka qabiilnan uma haysan wixii dhacay sababtoo ah adduunka waxa la yidhaahdaa jira caos on effect caoska ciddii lahayd causationka waa dembiga iskale anuu am not saying dad baa waxay yidhaahdaan cidbaa markaa loo xaqiininaya ama la saaraya inay dembiga lahayd laakiin dowladda markaa jirtay oo dowladda maxamed siyaad barre muddo 12 sano dalka xukuntay oo xukun milatari ku haysatay qabiil ma ahayn waxay ahayd shaksiyaad nidaam bay ahayd nidaam waxay ahayd cid walba ka shaqeynayso anugu marka dadka aaminsan baana nidaamka dadka ku wada jiray inay dembiga lahaayeen balse soomaaliya nasiib u helin lagala xisaabtamo meesha wax ka khaldameyna waa halka kuwii nidaamka markaas markaa jiray la dagaalamayo jabhadaha ahaa oo iyaguna ka roonaan waayeyna iyaguna dembi waa lahaayeen laakiin kuwaas anu hadda qabima qabiilayo sababtoo jabhadaha nidaamka jabhadaha soomaaliya xilli hore bilaabatay waxay bilaabatay 1977kii dagaalkii etoobiya ee soomaaliya la galay burburkii dowladnimada soomaaliya ku dhacay ciidamadii kala tegay inqilaabyadii fashilmay jabhadihii samaysmay markaasa soomaaliya burburtay soomaaliya dadku waxa burburtay u haysteen soomaaliya from the that day to ilaa 91kii soomaaliya soo burburaysay meel walba soo maraysay anugu heer waxaan joogay markaan jaamacadda ka graduate galeen aan ka baxnay oo sanad baan joognay oon malaynaya jaamacadda ka bacdi dagaalkii iyo u dhexeeyay graduationkeen shaqaan doonanay meel walba waana la geeyay marka wasaaradda shaqada shaqaalaha baa waxaan shaqaalaha dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxda waa lagu wareejiya maalinba wax la geeya wasaarad oo lahaa 3 qof 4 qof shaqaalaysii marka waxaan xusuustaa allahu naxariistay maalinba waxaa loo geeyay wasaaradda macdanta iyo biyaha marka waxaa wasiirka ahaa miraha waare baa ka ahaa marka waana loo geeyay waana la fariistay goortuna la fariistay aduu 5 nin baan ahayn oo graduate jaamacada kasoo baxay kuliyadda dhaqaalaha kasoo baxay wuxuu yidhi wuxuuna istaajiyey balkoonka wasaaraddiisi marka dayrka ayaa waxaa fadhiyey dad badan shaqaala ah oo shaqa doona may wasaaraddu shaqeeyawaywuxuu dadkaas meesha ushaqeeya mujeedaa meesha fadhiyaysa mujeedaa markaasaan idhahaa wuxuu kulli waa dadka wasaaradda u shaqeynaya gobollada kasoo wada xeroodeen nabadgelyo la-aan marka wasaaraddu kusoo qaxeen waxay ka qabtaan ma yaqaanaan waa hal building oo meesha ku yaala xamar kaliya ku yaala manaa dowladnimada soo burburtay manaa heer waxa la gaaray markii ugu dambeysay jowhar laga shaqeyn kari waayo qoraxd laga shaqeyn kari waayo bulubard laga shaqeyn kari waayo buladoon laga shaqeyn kari waayo qaalkacay laga shaqeyn kari dadkii
marka shaqaalaha dhan dawladdu waxay ku xamar wal u soo wada wad ka soo jiraa marka meel aan game ku hadda ku biiraysan iyo aan qorayaa marka halkaas wax la qabto ma jiraa hal qabto ma jiraa marka dagaalka Soomaaliya in cid loo saaro dambigeeda waxa iska leh loo saari waayo dambigeeda waxa iska leh Soomaalnimada dadka Soomaalida ah iyo international community-ga iyo caalamka organiska aan ku jirno oo xisaabtan dhab u sandhe sida haddaba u jirin 30 sano hadda dowlad la'aan ah dowlad yar iska daciif aan ku jirnaa dadka khaladaadka sameeyay inna lama xisaabtan dadku xisaabtan ma jirto marka xisaabtan la'aanka waagi dhacay oo wuxuu burburku u dhacay yaa waxaan dambi aan galay kii horeeyaa galay kii dambe aan galay dadka wax lagu loo geystay hata adduunka ma ogtahay South Africa oo apartheid iska jiray waa dan baa la soo yimid markaas truth and reconciliation waxa la sameeyay hata Soomaaliya ma dhahay isbuu ima laakiin dadka Soomaalida iyaga iska fiican baa duqdadahaas iyo waxa sababay qabaan marka laakiin dadku wax dumiyo gacantood wax ku dumeen waa joogan dumiyo dadka ugu qurux badan yihiin waa joogan fadhiyaan shaahi kula cabiyaan opportunity-ga wadaagtaan haddii opportunity-ga wadaagtaan sabab waxaan xusuustaa haddana nina magaciisa sheegay markii la soo qaxay baan Nairobi daan dad baa yimid ama dadka halkaan yimid ku jiray dadka adduun waa duqo 680 la yiraahday meelaha la tagi jiray nimba marka dad u sheekaynaya dadkii dowladda markaas u shaqeynayay Maxamed Siyaad Barre marka dadka u shaqeynayay u sheekaynaya marka isagu wuxuu iska dhigayaa marka hero marka wuxuu leeyahay mujada wixii aan dad noohaw wax yeelayna iyo wax ku sameynayna waxaad uu saqdaa in soo riyaday ahay noo shaqaan hayna idinkaana fahmin buu sheekaynaya marka waadoo laakiin dhib ku geysanay mooga waxaan u dhalay dhib ku geysanay waxa dhalay waxa way shaatiga iska bixisay jaakadaas ka bixisay jaakad kala gashatay dadkii waa dhinac fariisatay shaaha lacabtay magac qabiil ba shaaha kula cabtay marka this is meelaha wax ka khaldan halka qaldan meesha wax Soomaali wax ka khaldan halkaas way ana gabaadka qabiilku qabiilku ma laha qabiilku ma laha ayaa fiican ayaa haddii la reer hebel haysu yimaado una kala saara muxuu yahay kanu kan muxuu yahay ma jirto oo qabiilki buu kuleeyahay marka horta cilada qabiilka keentay inaan la xisaabtamin baseka iyadu way marka hadaanan ma aragtay lagu xisaabtamin hebel muxuu dhimay faylka uu leeyahay horta soo saaray waagi hore Soomaalidu way lahaan jireen baa laygu yiri anuu dadka hore soo gaaray waxa la oran jiray hebel qabiilka waa laga saaray laakiin waagi dambe hadda ma jirto ma jirto qofku wax dhimay dadkii uu ka mid yahay isagaana ugu horreeya isagaana ugu qurux badan adigu waxaad arkaysay dowladduba inay rag gacmood ku burburtay intaanan dagaal ku dhicinba maadaama wasaaradda aad tagtay oo liiri shaqaalay oo dhan wasaaradda badan baa la sameyn karaa gacanta ku burburtay badan baa la sameyn karaa waa sida hadda wax taagan oo hadda waxa farmaasho ku haysta meesha marka rag gacantood ku burburtay dowladda Soomaaliya ku jira wuxuu haystaa dowladda diyaaradda soo raacaya kaarbitka loo dhigaya dowladnimada Soomaaliya inay maaragtay qurux badan tahay tartanka uu haystaa dadka agmar maray dar qurux badan bay qabaan marka it's not all about this it's all about maxaa kharibtay maxaa khaldan duusan qofku markaas fahmay waxa uu haysanaysa marka feeling kala ku shidan marka feeling kala ku shidan reality on the ground oo dad aan ku qiimeyn karin marka dadkii Soomaalida is dilaan oo dad rag xukun isku haystay markay xukunkii isku qabsadeen oo dadkii dictatorimada ama kala talisnimada watay lagu qabsaday xukunka ay u bedelaan sheekada qabiil taana ay keento barka dambe dadku qabiil isku dilaan oo qaarkood la isku hubeeyo arrinta ilaa hadda Soomaalidu wali kama garaabin maalin walba inay dhici kartaa nin kasta xukun helay inuu dadka isku hubeeyo macnaha waxa weeye tekniga iyo tabaha ay adeegsadaan weeye dadka rabaan xukunka sii joogaa minay maaragtay dadka iska horkeena si iyagu ay u badbaadaan marka Muqdisho ka dhacday in ciidamada dowladdu annagu waagi waa joognay dad badan oo ma aqaan dhalinyarada ay adigu waa kamid tahay wax dhici karta inaysan marka ka warhayn in si arrinka qabiil loogu bedelo qabiil u ahaa dhinacyadu waa ka shaqeynaya marka dambana dhinaca kale oo jabhada ayo tiri way ka shaqeynaysa sababtoo ah dee wixii la arkay wixii inay qabiil ku shaqeeyeen xisaabtankii qabiil baa markaas nin walba kaarkiisa u rogtay markuu nin walba waayey wixii uu rabay nin walba wixii uu rabay markuu waayey marka arrintaas keentay in marka
مركو سوق جاري مجال دي سوق جاري وحن نقطتين قبيل كي أون نقطة جبات سياسة ده بروتكشن سياسة ده ومركا إن نقطتين أنت عدو حلوية له طب بعد نقف كعدو كلو حيالي سي وما قع قبيل وحوية له وانفورتنيت وحياه هو إنه قد عايز سومالي وياي all about this سومالي وحد صعوني هذا أن ودنس جرينين يوحي أول هرو داعي وحوي وباتن وحسكو حرامي معناها إنتي هرا خلاص كأسمه زي كسر بتبادي أو كعانة ما شيء أي مركا وح أركيسا إنك وحيد دمنا كسي عانة مالك كتو أي سجى شري كتو مركا قبيلكم مر بصومالي دو دنا عبادية هي ديانة ده وكتير لكن عقدنا عم بوها معنا عقدنا هي أنا صومالي جيت كوسي سكنا ما يستاهل هدت اللي سدي لحول لو خلقاته قبل لو خلق جرس ده ماركتي لوشي ياهي أنا عقدت كينكر لكن مركا قادي أي سوق قادي إنه قبيل كسياسة دي سوق قلو أو سلاي هذا 1991 كي 90 كي وحي تقال لسوق يدعي بقبله إن ماركتي قرحانو دعوه قبيل كان لها ليس مركا قبيل كو مركا مرول بوحو حد وحو بدلي آلة سياسة دمو آلة سياسة دمو هذا حكم كي بالو قرات سدا قفكي انت لقيمين كراستي والو قيف سدا هو راشن كي لو قيف سدا لغاري ماركا خيلل كي لو قيف سدا لغاري ان لسكو دوتسيو ددك غاركي شقا لو سيو كو كلا شقا لو ديا لغاري ماركا قزويل كو واخا وي هدا واخا اوغود خوم هدا سوماليا ددك سياسيين تا انا ايسن فوكس كسارين لكن ايو تها ان كامبين علوس لغا غالو مش لغا سارو أنا هاي عند النوع قبضنا، إن صاحبنا هاي سياسي كهذا، أبراهام شكر لي، وكهذا، وإلى هذا قبيلك سماردو، وإحنا وقوقة في سنة عقدنا وارك، أنا وما أركه عقدنا قف مجيء قبيلك الله وغيره لوريه بالبعض وطاي، وحاز، هدي تاس مش اعتماده، وحد يكرت إن عقدهم مش كبحه، لكن مرك هذا وإحنا عنقرنا من ديانا عنقرسنا، عقدنا نقطة، مرك سوى مرك وبروبلم في نقطة. لكن أنا واقبا دتك أمين سب أنا إن ماركت قبيلك لقى صاروا أبغى يفسي السياسة أو لو جدبو إنه حاسومان إنه ما يسيدوا حانشين. وين مركل لقى هلا السياسة ومصلحة ذو يضنو يحزاب يأفكار مركل قبيلك لقى هلا يروى نقل إيو نلول يضد ديجا ودي يلا قبيلك الوجاس بأسر ريع كسر ريع سب مجرد لكن مركل الدولة السياسة للسوق لوا إن قبيلك اللي جسوا جباه أمد نمو. ايديولوجي. فكر وذاك يلسوي ما. صحيح الكات قبر الصومالي ونو خلاص. الصومالي مولى. حيل كنا الصومالي ونبا وحيس. حلو. مركا تحس دلوقتي سلها أي أبا. وين لقى شقية؟ وين لقى شقية؟ دتك دتك أنا وهذا جيل كأنا وين هم لقى شقية؟ مسؤولتنا صار. مسؤولتنا بس. وين جيل لن أي مستقبل كودي له ماي. مستقبل كجيل كاس نوح كله ماي. شخصي أما كوح درتين. oo xukun ka tiri anaga iska leh cid kale oo naga hadli karta malaha waxa lagu haystayna ma aha dhaxal abood ma aha waa wax umada ka wada dhaxay illa hadda afkaarta way jirtaa Soomaalida nin walba oo meel yar loo dhiibay inuu isku dayo inuu xukunka marorsado oo dadka u taliyo isagoo wari dareensanay waxa inay dadka dhaxayaan jiilal badan marka mustaqbalkoodu meeshaas ku lumay illa hadda wali taagan tahay Soomaalida dhaxdeeda inaan wali la isku garaabin oo aan la fahmin مصيرك ومضى إن عن قفنا كلي كتر في الكر محي كل طاي سداس ومالد وابكسن كرتا واحد عي ورفع مكرتا كلية إن مصيرك ومضى كوضد حيو تلاذو كوضد حيسو
وأنا عدنا عد كلا دوسين كرين إنه كان سياسة صح الله يلا وان قبيل كويما وان قبيل كويما كويما هذا وحقبتك يميرتك ودتك وحو أقوانك قبيل لأنه هذا السيدة هذا شفته دولة سوى صعوته صومالي لأنه وحو كسار ميس سوفتا وحل وحد وحل وقف سنة يلا وقبيل وح سيدا حلاص صعدنا مدحونا حلاص صعدنا قبيل بنغني وزير هذا مو مجاوب نقبيل بنغني والرمان كمان شيء كتير نقبيل بقفدي لكن وحنا لا يكرجينا إن كبرينا إن قفك هو جانك سومالي هذا صوص هذا وقوانه إنه صقو مركز سونسية لا هي سونسية إنه سومالي كوه جامية وحين ماذا حد تذكر كتير لقصة شقية قبيل قصة شقية معناها هذا نحن بقول لمن يسمع معناها وزير ده قبائل لوكليش Somaliyat. Wasiir walba oo jooga wasaaradda qabiilka. Haddii ekerta manta hadii qof wasaarad lagu magacaabo wasaaradda qabiil awl hore u joogi jiray lagu magacaabo inuu u tagay reer dhan oo muxuu ahaa wasaaradda fadhiya. Wasoo kaliyiis ninka wasiirka ka qabiil duwan. Ee ku adkaanayso in reform ka sameeyo. Ee ku adkaanayso in qof bedelo. Soo reer ba meesha haysta. Aakhir ugu xaqiin waa in wax dhig karto in la yiraahdo marka ninka madaxda uu yiraahdo waxa aad shaqeynay marka qabiilkiisa ku celi marka sawi waxa uu shaqeeyay waxa si isugu celi haa mushkiladuna waxa way siyaasadda iyo waliba hadda dawladda federaalka hadda meelaha hadda states ka hadda deegaanka dadku homogeneous yihiin oo degan yihiin isla yihiin baa waa degan hadda inkastoo de laga yaga laftigoodu ay cabasho ka jirto maba de cabashadu aysan bin aadanka aysan dhamaanayn laakiin haddana federaalka ku badanta federaalka wasaaradu waxay ku dhisan yihiin qabiil ila maalintii dawladda Soomaaliya dib loo dhisay wixii maaragtay artaha ma lagu soo dhisaa meel kale lagu dhisay wasaaradaha waxa lagu magacaabay qaab qabiil qaab qabiil baan shaqaalaha lagu qoray oo bulshada shaqaalaha dhisay taas jiilka dhalinyarada ah oo wadanka u soo baxay oo meel bajooga way saameyn ku yeelatay marka waxa dhici karta in opportunity shaqo aan loo sameeyo hadii reerkaagu uu san wasiir xamarka ahayn shaqo helimis marka mushkiladu ma hanaanka shaqo qorista hanaanka magacaabista way hanaanka magacaabista wasiirka maxaa ka galay isagu shaqaale qoro taa shaqadiisa ma baahaba wasiirka maalinta la magacaabo digrada madaxweynaha uu ku soo baxo ayuu wuxuu haystaa in reer meesha loo geeyo ka badan wuxuu bilaabayaa reerka qoro wixii meesha opportunity leedahay reerka siiyo wixii isaga ka soo hara reerku siinay waadi aad baan mahadsantahay maxamed abdullahi farool ayuu ahaa qaybtaas waxaan jecelahay inta aan ku gabagabeyno qaybo kale ayaan rabnaa inaan ku wareysan hadduu allah awood u ogolaado u diyaar garowba barnaamijka inta ka horeysa waxaan idinlaa nabad galo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxan noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsantahay ku xirnaashaha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid